بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأكرم التسليم. أنغو غرب كميدا غرب يدا لبدا غرب غديدا هيرغلينتا دورشوينكا غوبلده وقوي سوماليلاند. وحن هلكن كعديننا رنتي إنانو أقبلي عصومات نوغة تميدا حفيس كريس الوسارة أو أهين دومان تكوبية طبان كصبح نمو نلقل يشير وضا تشيا oo gudida kala tashanaya hawluhu sida ay u hirgelayaan. Waxaan doonaynaa in gudidani sidaan u cadeynayno bulshada Soomaaliyeed u sheegayno waa gudi ku timiday heshiis siyaasadeed oo ay lagu gaaray madashii wada tashiga qaranka ee Amfisione. Gudidan waxay u baahan tahay xalkeedu in laga gaaro xal siyaasi ah oo buuxa si ay platform wacan oo ay ku shaqeyn karaan u helaan. marka maanta waxaan u tagaynaa shirka anagoo si buuxda u aqbalay waxaanu rabnaa inaan soo dhageysano talooyinka iyo dareenka iyagana si waafiya u dhiibano waxa kale oo aanu rabnaa inaan codsano inaan si gaar ah ula kulanno raisul wasaaraha si aanu ugu cadeyno mowqifka iyaga iyo dareenka hawsha halkaan ka taaganahay waxa kale oo aanu cadeynaynaa si buuxda u cadeynaynaa inaanan ka qayb gali doonin wax doorasho ah oo halka lagu sameeyo siday doontaba u dhacdee. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.